cuntokaryahan aneystiisu ay tahay saldaby ayadoo hadda laga joogo oo xilligii falkan uu sameeyey hal isbuuc haddana weli waa la daba hayaayoo maaragta de isbuucii lasoo dhaafana waxaa loo caleyma saaray in uu noqday qofka internetka loogu nacab yahay bal aan muuqaalkan iskula fiirina arrintaasi

watigad u bo alxamdulilaah waan soo namadlaabtay waan fiicanahay daryilasoo dhaafawa dembi dhaaf anooga higo virus xunaa socday weliba qabahan qof welibo aad isla hadashaan lmost qof welibo aad isla hadashaan waxawaaye de waa isbuuc ka hor laba maalin ka hor meelahaasu ka kacay ama haduuba hayaab yani waa xaalad had ka jirto marata d yurub ilaahna amaansudo halys ilaaliyo hadii aadan wax muhiima banaanku aadeen rkn si a iga ilalisae gurigagaisk joog amde meel muhmytagmardgamacedhamantduc amufmuqbnamai wo axadan maanta axadeedii hore ayay ahayd marka uu dhammaaday ama la ciyaarayay finalkii koobka aduunka oo ay qaaday argntin adaba dabaaldegdii ay kooxda argentiin ay u dabaaldegayeen koobka aduunka ayaa sidoo kale waxaa lagu dhex arkay ninkan la yiraahdo ninkan waxyar markaa iskala fiirino waa nin magaciis la yiraahdo msred gogshe waxana u dhashay waddanka turkiga waa nin cuntokarya ama shef ah waxaana uu internetka magaciisa si fiican uu usoo galay sanadkii labada kun iyo toddobiy tobankii waa nin adigi ku dhawaad meelahaas hada afartan sano jiro waxaana maqaayidihiisa ayyihiin markaa kuwo seasoin ah yani hadba meesha shidan oo kale ama meelaha shidan oo kaleayuu ninka maaaxidi ku leeyahay mqdiiis magacaa waaaaaned hadaba ninka maqaaxidiisa waxaa yimaado dhammaan dadka caanka a dhamaan dadka caanka ah iyo qof weliba oo lacag leh o rabadee ninkani signaturekiisa oo yacni cusbada inuuusoo sameeyo sida darteeda ayuu ninkani instagramkiisa hadda uu ku haystaa flowrs ahaan marka layihahdo ku dhawaad konton milyan rickiisa waa mid aad io aada u sareeyo idkan haa wax boosta ahaan usoo dhigay instagramkiisa waana mid kamid ah rasiidyada qof maqaaxidiisa markaasi ka cunteeyey lacagta uu bixiyey lacagtan waxay gaaraysaa ix boqol toban iyo shan kun iyo wax la jiro yani waa hal resid oo markaas dad ay ku cunteeyeen marka sidaan fahmi karno waa wax aad i aad qaali u ah marka aniga shasiyan ley ninkan maba uusan ahayn nin aan taabacsana tan ersonalitgiiskalemar qofkasarkaan inuu sanka sanka usoo saaro marka uula hadlayo iyo qaabkuu yahay afkuu qalqaloocinay iyhase ahaatee ninkan waxa uu dadka u sameeyo oo lacagtan uga qaado ayaa waxay tahay inta badan

yani oley lacagt ugubadan dadinta ubd marka ninkan intaas ayuu caan ku noqday brandigiis uu ku weynaaday mqa badan ku urtay u magciisa iyo ganacsigiisna ku socdaystdhacdadii marata world cup finalka ninkan waxa uu sameeyey marka inuu ticket ka iibsado qeybta vvibn l meeskligiis mauna fadhinine ninkan waxauu sameeyey markii oo de koobka uu dabaaldegiisa uu socday inuu intuu soo boodo ciyaartooydii soo dhex galo muqaalo waxaa la arkay markaasi oo weliba kan ugu daran isagoo de meesi daba socdo soo jiidagyaabihaaddaoo aasidaas sawir kul gal marka messina kuma ekeyn ciyaartooyda kale dhan o isku dhadhejiyay oo sawir uu la galay oo xitaa uu dimaariya kamid yahay oo suulu saas iska leeya bal halmar idhaaf oo kale وحكمت اهى عياريه هنك الوحي تا معره تا دي بلد يسينتو صوقب تا يو كوب كى معره دي. تا دي ديون كنطو صوقب تا يو معره تا دي وشمييي وحي عصباذي سيقنجر كى سوقر وكدول سميييي هبين كى وح ماشى لقاقها تا يو حكمت اهى ninkan oo la isweydiinayo war ninkan muxuu ahaa waxaani oo dhan ma attention dartiisu u sameynaya yani isma dhahay miyaa dadkan wakhtigooda ha qaadaan muxuu dadka uu ka dhex doonay u u dhibaateynayo haddana ninkan isla isagii ayaa sawiradii markaasi soo qaaday waxa uu soo gashtay instagram kiis hase ahaatee muuqaaladii markii ay viral noqdeen weliba gaar ahaan midka uu messi uu gacantiisa soo jiidayey messina uu u muuqday qofaanan xiiseynin inuu sawir la galo ama wax la sameeyo ayaa waxa uu noqday dadka inay aada uga falcelshaan oo yidhaahdaan

in la yiraahdo ninkaan horta markii hore meesha yaa u ogolaad inuu soo gelisho illan kaaabkan adduunka n waxaa loogu tala galay dad cayiman inay taabtaan ama ay qabtaan

isagana waxa ay ka dhigtay inuu soo bixiyo muuqaal jawaab ah kaasoo ah mesi oo hadda ka hor yimid yani ninkaanedadka caanka oo dhan wsoo mareenmes ada ka hor yimid maqaaxidiisa wa ka cuna sagiy bogba isla socdaan oo weliba isaga soo jeedsanayo oo marts isku slaamayan sawir wadagalayaan ayuu soo dhigay mnaaisago ula jeeaninkii aakaas lehdeen

hau dhaqmo yani si qaabdarameel aann munaaab aheynsdhex istaajiy aduurab laakiin dadkan galbeedka waxay yaqaanaan waxa in hal dhan laga reexo mar waliba taasoo markaasi ah tusaale ahaan oo kale hadda hadii ka wadan uu ahaan laha meesi bedelkiisa qof kale waxaa laga yaabi lahaa in laga dhigo meysi oo ixtiraam dareeyay qofkaas iyo qofkaas yani laakiin lagama dhigin messigii oo ninkani ka jeestay oo yacni marwalba u muuqday inuu ka sikanayo lagama dhiginoo waxaa laga dhigin isaga la rabsheenayo lagu xadgudbay la dhibaateeyey wax walbana ninkaana loo saariyay hase ahaatee waxaa laga yaabaa haddii isweydaar uu jilgi lahaa messi bedelkiis uu qof kale joogi lahaa ninkana uu qof kale ahaan lahaa oo kale in booska messi markaasi maarata de edalo dul saaro o la yihaahdo qofkan disrespect uku dhamay qofkan de oo sawir keli lageli rabay ayuu maarata sidaasula dhamay sikasta ahaato ninkan waxaa la yihi adiga fifa baarayso weliba waxaa la sheegaa xitaa koob kale oo finalkiisa oo laga xahibay ama laga mamnuucay inuu kasoo qaybgalo madaxweynaha fifa ayaana xitaa ninkani sida cadba waxa ka dhaxeeyo xiriir wanaagsan yacni sida muuqato oo ka muuqato sawirada dadka ay arkayeen isagoo weliba la arkay inuu maqaaxidiisi joogay u wax ka cunayay instagramka sidoo kale oo ninkani sidoo kalena dee xitaa la arkay garoonka inay markaa sii wada joogeen waxaa laleeyahay marka ninkan baaritaan hadi ku socdo n waxaana la ogaan <muchan> doonaa qofka ninkani usoo fasaxay inuu gudaha soo galo koobka taataabto ciyaartooyda la falgalo waxaa si oo dhan uu sameeyo goley waana isla arki doonaa siday noqoto dhamantiin wa mahasantiin int muuqaal kan daawadaan insha allah inta muuqaal kale aanu kulmi doono wax idinka ay tega nabadaada